meherku marka uu dhacaayo baabuurta sawirada caruuska iyo caruusadda iyagoo aan meherkii dhicin lagu soo dhejinayo miyaanay dayuusnimo ahayn waalidkiina arkaayo diintuse maxay ka qabtaa? Dadku mar hadday noqdaan dad qaangaara, horta waalidku waxa uu ku leeyahay waa inuu wanaagga u sheego, xumaantana u sheego. Arinta qaadashadu waa arin iyaga saaran. Waxaan isu iska leenaa idii Ilaahay subxaana watacaala wuri in calayka ila albalaaq laysa calayka hudaan walaakin allah yahdi man yashaa. Marka gaadhsiinun baa waalidka dushooda ah. Qofku mar hadduu qof miir qaba oo qaangaadha u yahay iyagu ma maamulaan, hadduu dembi sameeyana saa dadkaa kale way wanaagga faraan xumaanta ka rebaan unbaa waajibku hadday intaa ka gaabiyaan, de dad wanaag faristi xumaan reebista ka gaabiya bay noqonayaan. Hadday intaa gutaan iyagu iyo wanaagga ay awlaadooda waaweynaatay u sheegaan xumaantiina ay ka reebaan, iyagu dembaabi maayaane ciddii xumaanta samaysay baa dembaabisa. Waa Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi walaa taziru waasiratu wisra ukhra, qofna qof kale dembigiisa qaadi maayo, waladna waalidkii dembigiisa qaadi maayo, waalidna awlaadiisa dembigooda qaadi maayo. Taas waa taas tan ku saabsan dhalinyarta isguursanaysa, sawirkoodii gawaadhida ku dhejinaysa. Marka qaarkood waxaan ku aragnaa meelaha meherku ka dhacayo laftooda in lagu soo dhejiyo. Horta arrintaasi ninka inanta guursanaya ayay ceeb ku tahay, inanta guursanayay in uu ragga uu soo bandhigo dhahdo waa tintan guursanayay la daawada, oo ragga oo dhamiyay isha mariyaan oo xaaskiisa ay la daawadaan. Giiro daray tusinaysaa taas, gabadha xaaska u noqon doonta ay sii daawadaan, giiro dara ayay noqonaysaayo qof hinaasii ka maqan yahay. Waana sifo xun oo dadka muslimiinta ay tahay inaanay yeelan. Sa Cali bin Abi Talib radiallahu canhu uu yidhi culuujta iskale, yacnaa kufaarta ay dhaqankooda ay ka mid tahay inaanay dumarkooda u hinaasin, haddee sa doofaarko kale inay u dhaqmaan. Arrinta kale dee khaladka ay ku jirtaana waxa ay tahay dad aan weli xaas isu noqon oo sawir wada gelaya, ama dee tusaale ahaan sawirkoodii laysu keenayo sida ay xaas isu yihiin oo kale. Inantiiyo waxa weeyaan inta lasoo sawiro iyada oo weliba dee aada isu qurxisay oo ziinadii quruxeedii muujisay banaanka soo dhigistaasina dee nooc tabaruj ka mid ay noqonayso. Ilaahayna subxana watacaala jaahiliya ku tilmaamay walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati alula. Dhalinyarta waxaynu kula talinaynaa inta badanna arinta noocaas waxaa keenaya takallufka ku jira guurkeenna. Waa hadiyo jiraale dadkeenna waxaad moodaa inay qofku inuu dadka kale u nool yahay, dadka kale tacliiqaadka ay bixinayan, commentiga ay ka bixinayaan, dadka kale maxay odhan doonaan, ma lay ammaanay, waxbaa layga sheegay, stylekayga ka waran, waxa noocaas ayaa hadiyo jiraale tasarufaadka noocaas iyo kalifaaya. Marka inaa waxba la iskalifina marka la isguursanayo si waxa weeyaan degan oo qabow oo in la dambaabo iyo iskalifaad xagga dhaqaale waxaasoo dhammaani ku jirin in laysu guursado qofku uu diintiisa iyo dantiisa mubaaxa u noolaado, ayaan dhalinyarta kula talinaynaa wallahu aclam.